وما صدق هذا الودوة وما تريد بالله أنا وصوماليات وحيوالي كانت هاي مالي فرحبات وحسوس ما تحلي قياساتك بالله ونحي لا تترى سوريكي تذكرين بالله ما أنت عم بلي وغالي كانت هاي إميش حسيسي أنا ودب الجيجان مالي تاز ما تحلي قياساتك بالله ونحي لا تترى سوريكي تذكرين بالله ما أنت عم بلي وغالي كانت هاي إميش حسيسي لحل باتن سنادود كدب بنتلان انتهي جوكتا امكا هالكي بي جوكتا بلا وحاي جوكتا نام القامري وهاي دي دوليقا هاي وشقين ايان ديمقراضيات اتعبقى دي اقلياشي ديانكا وفي عضو دورتي بلان لسيبه ايو ان شاء الله عديالا كريغو نارتي ان دولت صوت عطا ملحوينه وفي عضو دورتو بارلمان كيدا وفي عضو دورتو وحاي جوكتا بحكمة دستوريا وصومالي ميري كتشرتاني كتشري بلا كريغيت كتشرتو waxay joogtaa qabayaasha dhaqaalaha hormaray iyo adeegga bulshada oo in ka badan Soomaaliya oo dhan marka la isku daro isbitaalada ku yaalaya goobaha caafimaadka ee Soomaaliya oo dhan ka badan yihiin iskuulada ka furan marka la isku daro Soomaaliya oo dhan ay ka badan yihiin wadooyinka iyo dekedaha iyo airportada maartay ku xira dowladaha caalamiga ah adduunka ku xira maartay dekedaha containerada ay ka soo digaan maartay maraakiibta containerada sida ay baad hadda maartay laga hirgeliyay waxay maraysaa dowladnimo taamay bilaan maraysaa لكن مدن وزير لحي لبا تنسن كدب يدو او دبال دقيسان اساس كي دولت قبلات كي الصومالي يد بنتلان هو يدي فدرالك اذن نوض شقين لذي كلاد حين ادنان كدولت دا فدرالك مدن لبسان يد اراد سو ايدنا عقبات كلماهن واحد صومالي واحد يرى لحوة لباشي للكي تبكتار لغو قراء دولت فدرالك دولت دي مدحرة تماداء دولت دي مجيدي فدرالك نجيدي bullaan nafiy maal iyo dhaqaalada way u hortay iyo maartay maskaxda in federaal la hirgeliyo masiidaro madaxdiisa ka dambeeyay dowlad federaal ku yaga dowlad dibadeedii ee federaal diiday hada ugu sii daraato maartay madaxda hadda joogto oo iyadu jiidayba maartay inuu jiro wax federaal ah inuu jiro oo xitaa dowladnimada bullaan in kirtay haye haddana ma soo taageeray shaqo ku jira saddexdi degmo ee doorashooyinka dhawaan dhacay ee golaha deegaanka Dangaran iyo Godob Jiiraan iyo Garoowe beesha caalamka way idin hambalyeysay dhinaca dawladda federaalka ma jirta wax hambalyo idin ka soo gaaray ma yana iga soo gaarin runti laga wara filayn inay noo hambalyeeyaa waayo waxay taagnaayeen madaxweynaha dawladda federaalka waxay taagnaa bulaan 24 maalmood ay ku burburaysa doorashada ayaa ka dhicin buu taagnaayo dadka ayaa doorasho loogu baaqay marka laga ma filayn waana dabowday in aanay maanay doonayn inay burburto mooyaar jabhaday ku abuureen qalalaasay geliyeen bullaan dowladda federaalka hadda jeed madaxweynaha hoggaamiyaha ra'iisul wasaaru marka maaragtay lagama sugeyn hambalyo ma jirtaa rajo wada shaqeyn iyo wada hadal iyo isfaham inuu idin dhexmari karo maamulka Puntland iyo dowladda federaalka dowladda bullaan mar walba diyaar bay u tahay wada shaqeyn Soomaaliyeed dowladnimo Soomaaliyeed wada shaqeyn bay u tahay laakiin dowladda federaalka diiday marka albaabadii waa furan yihiin waa garaaca dowladda bullaan inay gobol dhigtay Soomaaliya isugu timaado oo ay madaxweynaha dowladda federaalka ku marti gelisay inuu waliba gogosha jeer gareeyo dowladda federaalka ayaa ka gacmo taagatay marka annagu mar walba soo dhaweynayna munaasabadda 1 Agoosto ee Brito yaad ku casuumteen qof kasta Soomaaliyeed oo nasab iyo maartay huwani waa uu ku caasimay yahay waana iman karaa dhinaca dowladda federaalka waxa uu fuud u adfilaysan walaahi waxa weeyaan dowladda federaalka haday doonayeen bulaan la shaqeeyo albaabeed waa u furan yihiin gool baa weeyay u taalay marka xafladuhuna waa la mid oo sidaas oo kale albaabada ugu furan yihiin haday maray doorashooyinka soo socda ee Puntland maxay noqon doonaan mar hadii golaha deegaanka aad soo idleydeen insha Allah ayaa qof iyo cod ay noqon doonta madaxtooyada iyo baarlamaanka insha Allah qof iyo cod ay noqon doonaan ugu dambeyn farintadu maxay tahay farintayadu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in dowladnimo taama iyo waxaan ugu baaqaynaa wada shaqeyn iyo maartay federalism iyo dimuqraadiyad baan ugu baaqaynaa inta aadan ka bixin Ismaaciil Haniye madaxi Hamas ayaa la dilay waxa fariin tacsi ah oo Puntland ka socota miyay jirtaa qof kasta muslim ah oo dilay Ismaaciil Haniye wuxuu ahaa nin haliyeey oo qiimo leh oo dadkiisa marka wiilka uu dhalay baa wuxuu dhiigga baxay kama qaalisan dhiigga qofka ugu yar ee falastiiniga ah marka dadka reer falastiin baan guud ahaan u tacsiyeynaa qof kasta Soomaaliye muslim ah u tacsiyeeyay dowladda Puntland aad wasiirka warfaafinta tahay tacsi bay dirtay dowladda federaalkana ma tacsi dirin
marka ee maxay arintan ka macna noqonaysa in Soomaalida ay kala raay duwan yihiin ama kala madax banaan yihiin sidaas ba aan Soomaali wala Soomaaliya waa federaal siyaasadana waa lagu kala arkiduwanaan kara marka ee Soomaali waa federaal maamulku waa taxan yahay ama sadaal fay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah